marka lagu gudi jiro xilli roobaadka, shacabka magaalada Muqdisho waxa ay la kulmaan wadooyinka oo roobku u biyaha dhigo iyo burbur lixaad leh oo ka muuqda laamiga iyo hareerihiisa. Waxaana degmooyinka iyo xaafadaha qaar hakad uu ku yimaadaa isu socodka gaadiidka. Miyaysan jirin diyaar garow xilli hore ah si looga gaashaanto khasaaraha ka dhalan kara daadadka roobka? Bashiir Cabdi Doodi ayaa aaminsan in go'aan cad aan laga qaadan dayactirka wadooyinka. Injineerada fiican oo ajaanib badan oo ajaanib baa waddanka la keeni jiray oo ka shaqaysan jirtay, kuwa hadda waddanka jooga injineerada waxa waaye nin walba wuxuu fiirsanaya dantiisa ayuu fiirsanaya. Wuxuu fiirsanayaa maanta maxaa ka dhisan kartaa waddanka, maxaad cuni kartaa, ma waddanka ma dhici kartaa ayuu ka fikirhaya. Maahanay ummad uma bislaa waddankaagii nidaami u habay wadooyinka oo maanta u hagarbax waddankaagii nibay ku jirta ma leh, nin walba maxaa cunaa wey. Marka canshuurta ay waddanka ku qaadayaan maxaa lala xisaabtamay ayay leeyihiin? Maxaan kula xisaabtannaa wadooyinka waa sidatan oo aan la mari karin. Maxaa sababaya in wadooyinka la dhisay ama la carra buuxiyey inay noqdaan kuwo u nugul roobka? Mise farsamo qarsoon ayaa jirta oo ka dhexaysa qandaraaslayaasha dhismaha wadooyinka iyo maamulka gobolka Banaadir? Waa kan Xuseen Maxamed Xuseen oo arrimahaasi ka hadlaya. Dadkii oo dhan waxaad moodaa dad waddankiiba aanba u naxaynin oo waddankoodiiba aan damiirka lahayn. Waddanka nin male, laba ninna ma laha. Waddankan waddankii aan ku abtirsanayn waaye oo calooshiina ay taalo, xudunteena ay taalo waaye. Waxaa la rabaa waddankii si oo xilqaan ah oo walaalnimo ah in waddanka looga naxaa la rabaa. Hadda degmadan aan joogno, burburku degmadaana ugu daran, degmadan hodan. Hadda holwadaag haddaad tigtid, xataa ninka guddoomiyaha ka ah holwadaag ka ah, waxaa waaye markay saa unkol u dhacdaan wuxuu qaataa badiilkiisu qaataa. Isku rogayaalaad arkaysaa oo laami oo ku shubaaya mataqaana ciid ah. Aniga ma garanayo hodan macnaha ma aqaan wax oo ka ah guddoomiye ka ah ma aqaan. Marba haddii uu qirto guddoomiye Cumar Finish in uusan waxba ka qaban karin burburka wadooyinka, dadka reer Muqdishona ay dhiibayaan canshuur bille ah iyo mid sanadla ah, haddaba yaa lagula xisaabtamayaa burburka wadooyinka dhex mara xaafadaha 17 degmo ee gobolka Banaadir? Runtii caqabado xoog leh ayaa naga haysta roobabka iyo wadooyinka rafka ah iyo dhulalka bacaadka ah ee magaalada dhexdeeda ah, kuwaasoo marka ay biyuhu daadadkoodu soo rogmadaan wax alla wixii bacaad ahaa ta soo qaada, wadooyinka aan tabarta badnayn burburiya, meelaha godadka ah oo magaaladu u godan tahay soo dhooba. Mar kale Xuseen Maxamed Xuseen waa kan amka oo maaragtay nadaafadda iyo dhismaha maxaan ku rahay laamiga waxaa iskale gumatooraha gobolka ahna duqu magaalada iskale. Marka anig kolley waxaan u sababaynayaa gobolka Banaadir shaqadiisi inuusan haynin. 17 degmo ee gobolka Banaadir, wadooyinka qaar maanta suuragal ma ahan inaad ku marto gaadiidka noocyadiisa kala duwan. Dadka reer Muqdisho ayaa dhibana u ah maamulka dowladda hoose ee canshuurta ka qaada, haddana aan wax adeeg ah loogu qaban. Sida shacabka waajib loogu leeyahay canshuurta, ayay xaq ugu leeyihiin in ay helaan adeegyada aasaasiga ah oo lagu fulinayo canshuurtii laga qaaday, balse nasiib darro ma dhicin. Waa kuwan roobkii da'ay biyihiisii dhex fadhiyaan wadooyinka, dadna ay u dhinteen, hantina ay ku baaba'day. Muqdisho waxa ay u baahan tahay maamul fahma, isla markaana si dhab ah ugu howlgala baahiyaha taagan.